ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland ayaa howlgal socday in ka badan 84 saacadood oo ay ka sameeyeen xeebaha galbeedka iyo waqooyiga kaga hortagay markab jiidaya xariga nooca isgaarsiinta xambaara uu laga leeyahay dalka Djibouti, kaasi oo la doonayay in sifo sharci darro ah lagu mariyo biyaha Soomaaliland iyadoo loo jiidayo xarigaasi dhinaca waddanka Soomaaliya. Mashruuca xariga internetka ee dare oo toddobaadkii hore lagu daahfuray dalka Djibouti isla markaasina qaybta la geynaya Soomaaliya ay saami ku leeyihiin shirkadda Soomaaliland laga leeyahay ayaa wax heshiis ah ama is-afgarad ah ilaa haatan aanay ka gaarin labada dowladood ee Djibouti iyo Soomaaliland, taasina ay tahay sababta keentay in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland ay isurtaagaan isla markaasina markabkaasi ay dib u celiyaan. Markabkan xariga jiidaya ayaa sida la sheegay ka dhaga adeegay amar ay ciidanku siiyeen markii uu soo galay xadka biyaha Soomaaliland, kuna jawaabay cabsigelin iyadoo oo ciidamada la socda ay rasaas cirka u rideen iyaga oo ku baqdin gelinaya ciidanka iyo saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland. Sidan waxa uu sheegay wargeyska Dawan, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga Sayla Cumar Cadil Galinle oo khadka telefoonka ee magaaladaasi ugu waramay warfidiyeenada wargeyska Dawan. Taliye Cadil ayaa sheegay in iyaga oo dhowraya ixtiraamka walaalnimada iyo jaarnimada dowladda Djibouti aanay ciidamada ilaaladu muddo dheer ka jawaabin rasaasta iyo cagajugleynta markabkaasi kaga timi, balse markii markabkaasi uu joojin waayay xadgudubkii uu ku hayay biyaha Soomaaliland ay ka jawaabeen, taasina ay u suurta gelisay in ay dib u celiyaan isaga oo ku laabtay halkii uu ka yimi oo ahay dalka Djibouti. Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Djibouti Ilyas Muuse Dawale oo ka hadlay arrinta xariga internetka ee Soomaaliland aan sharciga ka haysan isla markaasina ilaa haatan aanay labada dowladood isla meel dhigin arrinta xarigaasi, ayaa sheegay inaan cidina dhaawici karin xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliland iyo Djibouti.